warbaahinta af gaal iyo af muslim midun halowga imaado waxaan leeyahay ku xilcelinaya dhulbaahinta af gaal iyo af muslim midun halowga imaado waxaan ku xilcelinaya af gaal iyo af muslim dhulbaahinta midan isugu imaadna inta kanaana noo qaalisan niman buuxa jooga oo dhulbaahinta ayaa nimanka ayaa ninka wanjalay dibedna halka geeyidna geeridiisii baa ku gashay inta adiyan inta kaga gudbo ninkaana dee baraha bulshada ayaa la soo dhigay sida arxandarada ee loo dilay xoolahan uu soo rarayna isaga isulahaa isagii waa la dilay xoolihiina waa la qaatay lacagtii telefoonka ugu kaydsanayd oo $30,000 way kala baxeen 3 saacadood bay ninka haysteen magaalada way kala baxeen dibedna meel xillaa bay kusoo dileen oo dhinaca somalilana iyagoo doonaya inay dilalkii hore dabageliyaan ee soomaaliya ka socday waxaan idiin iftiiminayaa oo kale ninkani inuu dhashay etoobiya qaybta resef area ama kilalka shanaad ee deegaanka gaashaamo ee sentarkiisuna uu kasoo jeeday magaalada leer reydab dheere waxaa leeyahay qabalihiisa ama tuulihiisa nba siduu yaqaano sentarka maholina hoos taga oo binadiisi ay tahay oo deganaashihiisii somalilana sida adduunyada loogu shaqo tago ugu shaqo tagay wuxuu isaga shaqaynayay labada magaalo ee aan sheegay kala fog bariman galbeed berbera oo saylax ama berbera from saylax to berbera to burco marka waxa weeye ninka anugu waxaan ahay suldaankiisii khaaska ahaa eelada marxuumku ka dhintay suldaankoodii baan ahay waxaa haddaba wax aad iyo aada loola yaabaa waxaanu anagu beri ka ahayn haddii aanu nahay beelaha garxajis ama beelaha habar yuunis dagaalada wixii system dowladeed ku dagaalamaya mooyey inaan beel ahaan dhulbaahinta colaadi nooga dhexayn heshiisna lagu wada joogay waddanka dhinacaanu etoobiya ka wada degno oo aanu xuduud ka leenahay dhulbaahinte iyo dhinaca somalilan labadaba ilaa burxo wax dhibaataa oo xaggayga ka yimina marnaba ma jiraan intii dagaalkii bariga somalilan socday oo wax lagu kumaanaan lahayn iyagana waxa noo dhexaysay oo ilaa garaadadooda iyo ilaa waxgaradkooda ilaa heer tuulo ilaa laascaanood noo dhexaysay in dadku xasilooni ee jawi nabadgelyo ku wada deganaado dagaalkana la ballaadhin oo dhinaca etoobiya aan loo rarin oo halkaa lagu xakameeyo ummadda shacbigiina ay isdhex socoto ee reer guuraaga ahee waddanka wada yaalla safaraduna ay xor ahaadaan labada dhinacba ayaa laysku ogaa arrintaa waa la jabiyey dhulbaahinta arrintaa wuu jabiyey nimankana iyagaa ka ahaa iyagaa sabotaajka ku sameeyey oo hoggaan ka ahaa sababtay halkaa ku tegi laayeen baabuurtu 3 baabuur bay ahaa ee shixnada u siday 3 baabuurba waxaa lahayd beesha baha ismaaciil 2 waxaa lahaa jifada marxuumka dhintay waa beesha abakur xildiid oo ninkaa la yidhaahdo oo wadana ka ahaa hantiilana ka ahaa hantida saarana iska lahaa maxamuud maxamed diiriye oo loo garan og yahay ama loo yaqaano ama ku magac dheer qasaab ninka kalena waxaa loo yaqaanaa axmed baa la yidhahdaa axmed
علي محمود آدم با لا يلاهدا عيق با وكنانيس ديريهي نينكا كلانا وحو اها كاري كلوسونا باي اسماعيل شو ليدهي marka saddexda gaariba wax la doonayo in la wanjalo halka lagu dilo iyo nimanka wada hantidana la dhaco ayaa la balan gareeyay la burxo sidaas aa lagu soo saaray arintu sabotage bay ahayd dawaadidu marka hore ay ka tagto burxo xagga habeen yuris bay ka wareegta dabeedna waxay martaa xuduudkay ka talowda xagga Itoobiya u gashaa isla kadib hadda xuduud kii dib ugu soo noqdeen xagga buu hodle maadaama ay qasabado isku soo fooraan dhinaca waqooyi buu hodle oo meeshii la isku dilayay ay u dhow yihiin meel ciidanka SSC habar jecel uu degay SSB ciidanka SSB habar jecel uu degay yahay meel ay og tahay ciidamada Soomaaliland degan yihiin oo aan halkaa la soo mari karin marka xagga habeenyus loo tallaabaaba haddana buu hodle xuduudkii marna koonfur loo jaraa marna xagga waqooyi loo jaraa hal marka u dambaysa marka caynka tahay nimanka hoggaan baa laga ahaa oo waa lagu soo qaban qaabiyay nimankan dilayna reer hagar bay ahaayeen kuwa halka ka soo qaban qaabiyayna reer hagar bay ahaayeen waxaanay ku wajahdeen rarkana halkaa gee rarkana markiiba waa lagaa rogayaa oo lagu lacagaynayaa adigayga taabulka halkaa joogana ee berbere ka dhoofi doonee burcaana lagaga iibsada halkana noo qaaliya maaragtay noo keena laba noo dhar cadaa idiin iman doona labadaa nin baa markaa ariga idiin keeni doona nimankana shirkay gelin waxayna keena arigii qabanee ayay ninkan ku yiraahdeen la yiraahdo qasaal allahu naxariiste gacanka xaq daran baa dishay ilaahay aw ramadan naxariistii jannaha ka waraabiyo dhulbahanta afkaale iyo af muslim midun ha looga yimaado waxaan leeyahay ku xilxilinayaa dhulbahanta afkaale iyo af muslim midun ha looga yimaado waxaan ku xilxilinayaa afkaale iyo af muslim dhulbahanta midaan isugu nimaadno ama dagaal inuu iclaamiya beeleed oo baaha oo reserve area aan hawd oo dhan ka dhaca ama inoo xakameeya nabaddu waxay ku imanaysaa maanta furaheed idinka haya dhinaciinay wax jiraan idinka axdigii jabiyey idinka arxan dara ra ku laayay hantidoodii ku qaatay wanjalay burc oo hoy nabadeeda ka kaxaystay tiya haddii aad tiraadan turaa inooma taalana oo saasaynu isu leynaynana de waa mid aynu iclaamiseen oo inoo xidheen xadka geel baa la yidhi ma wada xidhaan hadday wada xidhaanna ma wada xijaani dee buu hoodle odayaal buu leeyahy culim uu leeyahy masaajiduu leeyahy shalay sidaa ninkii loo dilay ilaa aminta caawaan wada hadlayno dhulbahaanta mowqifkiisa ma caddaynin go-aan cad baanu gaari doonaa wixii ka dambeeya haddii aanay dhulbahaanta jawaab degdega ka bixinin oo waajibaadkii aanu ku lahayna oo aanay nimankan gacanta ka gelinin 15-ka guddid ahay Habar Yuunis ee aanu ku diyaarinay gaashaamo ee kuwii hargeysa tegayna ku jiraan ee kuwii hawdka joogay waddanka aanu degno oo dhan beesha aabe ku xildiiday marxuumku ka dhintay iyo beeshii baha Ismaaciil ee guud ahaan aanu ahayn intiba ay joogaan marka mowqif cad baanu qaadanaynaa halkanaana noo qaalisan niman burca jooga oo dhulbahanta ayaa nimanka ayaa ninka wanjalay dabeedna halkaa geeyadeedna geeridiisii baa ku gashay intaa haddii aan intaa kaga gudbo ninkaana dee baraha bulshada ayaa lasoo dhigay sida arxandarada ahee loo dilay xoolahan uu soo rarayna isaga isu lahaa isagii waa la dilay xoolihiina waa la qaatay lacagtii telefoonka ugu kaydsanayd oo $30,000 way kala baxeen saddex saacadood bay ninkaa haysteen magaalada way kala baxeen
dibadda meel xillaab ay kusoo direen oo dhinaca Somalilana, iyagoo doonaya inay dilalkii hore dabageliyaan ee Soomaaliya ka socday. Waxaan idiin iftiiminayaa oo kale ninkan iyo inuu u dhashay Itoobiya qaybta Resif area ama kilalka shanaad iyo deegaanka Gaashaamo ee santarkiisuna uu suxufi shilkaa ka dhacay deegaanada Abu Hoodle ku dhow. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Haddii aanu garxashnahayna hawl aan ku maaragtay aanu qaadan weyne weeye. Marka hore waxaan taasi u dirayaa qoyskii uu ka baxay marxuumka, ilaahay naxariistiisa naysaga ka waraabiyo qoyskiisii, caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaan ardaaga baha Ismaaciil iyo guud ahaan garxashba ilaahay samiriye imaan saadiqa ka siiyo, isagana jannadii firdowsa ilaahay ha geeyo. Markaan halkaa ku dhaafo tacsida, waxa aan halkan doonayaa inaan fariin u mariyo beesha ballaadhan ee dhulbaante ee ninkaa odayga marxuumka deegaankooda lagu dilay. Waxaan leeyahay dhulbaante iyo garxashis colaadi may dhexoolin Soomaaliland iyo baa isdilayay iyo dhulbaante. Annagu haddaanu garxashisnahay dee reer baanu ballaadhan oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana deegaan kule Soomaaliland reeraha ugu waaweyna jiida ugu ballaadhan ayaanu annaga iyo dhulbaante harti leenahay. Ilaa iyo meel la yidhaahdo kule dadka in yar baad ayaa garanaysa meel buur la yidhaahdo, buur sidan la yidhaah oo laasqali dusheeda ah, iyo ilaa iyo meesha lala wardheer garxajis iyo dhulbaante had bay ka leeyihin. In yaroo halkaa wersageliga nimankaa Nuux Cumarka iyo Aadan Saciidka iyo halkaa in yaroo ah mooyaane. Marka reerka jiida ballaadhan baanu leenahay, wax colaadoo dhulbaante iyo garxaj ka dhexeeyana ma jirin. Shilka halkaa ka dhacay waan u qaadan weynay. Waxaan leeyahay dhulbaantow, hawsha garaadadiina iyo cuqaashiina iyo caqligiinu ha ka hawlgalo. Soomaalidu waxay tiraahdaa balaayo madax la qabtaa bay leedahay, mise la qabto ma leh. Colaadi way idin daashatay, furin labaad oo garxajisaha isku furina. Annana xumaantiina diyaar uma nihin. Ninkaa ciddii laysay marxuumkaa ciddii Ilaahay ku sababay waa inaad soo qabataan. Taas iyagaan u marinayaa. Midna qolada iyada garxajis ayaan halkan u marinayaa. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tiraahdaa geed joogna gartii waa yaqaanaa, laga dhimeynay dhaxalkii waa yaqaanaa, balaayada waynu naqaanaa. Ilaa iyo ilaalintuna abuuro dagaal iyo hawl bayn ku jirnay. Arrinka wax ficil ayaan lagu jawaabin intaan dhulbaanto ka warsugayno. Inta dhulbaanto wax ka soo baxayo yaan wax salaaba cidi qaadin, ha laga warsugo. Aqoontoodii iyo odayaashoodu waxay yeelaan baa inoo xeer noqonaya, aqoontoodii iyo odayaashoodu waxay yeelaan baa in ku xaajaysanayna, aqoontoodii iyo odayaashoodu waxay yeelaan baa inoo meel yaala. Waxaan leeyahay dhammaan beeshweynta garxajis, odayaasheeda, cuqaasheeda, anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka garxajis aanaa fayeenkooda ahayba, hawshaana lagu ixtiraamo odayaasha hadaanunay. Yaal 10 meelood maalin baan nin meel wax ka soo oranin. Garxajis ciid baa madasha guddi bay leedahay, gudda garxajis la yidhaahdo Suldaan Cismaan Cadde guddi guddoomiye u yahay. Ha la isku ixtiraamo, hadalka xumee meelaha la mariyaa. Waxaa la yidhi colaadna waxba kama taro, nabadna waxba kama taro. Inaga iyo dhulbaante haddii aanay inaga soo hagaagin oo ciddii waxa ninkaa Ilaahay ku sababay aanay keenin, daniba way isku haysataa. Laakiin waxaan leeyahay arrinka yaan laga horka dhicin. Si gaara iyo si guudba waan ula hadlayaa garxajis. Degdegayaynaan muujin fara badan. Dhulbaante dees kuma jiro. Nimanka halkan degaa jiidan degaa waxa weeyaan Axmed Garaad, reer Hagar baa la nuuleenayaa,
waxaan leeyahay hawsha cid kasta oo halkaan dhul baahantaa hawsha cid inay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa garxaj hawsha inaan lagu haddii badan keenaya aynu isxakamayno aynu isxakamayno dhulbaahantana waxaan leeyahay balaayadu intaa ka badane ninkaa cid diidishay wayna soo qabataan garxaji soo gacan gelisaan caradu waxay qabowdaa marka cidda wax geysata la keeno caradu way jabtaa marka waxaan leeyahay dhulbaahantow war nabad baynu hayn colaadiinama dhexool cidda istilayseen maamulka somaliland buu ahaa uma aanowno tanay garxaj idina qaybaa dowladnimada somaliland ka haydeen marka waxaan leeyahay arrinka haddii baydankadeere yahay garaad jaamac garaad cali garaadka guud ee dhulbaahante arrinka ka hawlgal iyo garaadada kale garaad jaamac garaad ismaaciil horeeyo arrinka ka hawlgal labadiina garaadadiina iyo garaadada kale dhulbaahante iyo dhammaan aqoonta dhulbaahante hawsha ka hawlgala wixii aa ka yeeshaan ee halkaa wax dhigtaan ayaa inoo xeera meel walba nintala xumi waa joogaa dhangaagaala waa joogaa nacasku waa joogaa caqligaa wax xakameeya ninku marka reerkooda ay xumeeyaan inta waaweyni siday wax tiraahdaaba marka dambena ummadda u noqda ayaa u noqda dhex u noqda waxaan leeyahay haddii maalin baa nin den reer dhex jooga la shidhaysto ceebteeday leeday dhulbaahanta waa arrinkaa ka hawlgala xil iska saara haddii badankeeda leeyahay waxaan sidii rag yeeli jiray ka yeela magan iyo martiba waa bixin jirteen laakiin tiriibkan malaa weli idin ku degdegi maayo maydaan hadline waa idinka xumaataan odhanaya hawshaa idinkaan idinka fadhinaa ninka arrinkiisa idinkaan idinka fadhinaa dhalinta garxajis gaar ahaan ardaaga baha ismaaciil ee ninku jufada usii ahaa na waxaan leeyahay isxakameeyo oo haddii badankeeda leeyahay wax tallaabaha qaadina ceebti meel bay fadhidaa cid baa haddii badankeeda yahay colaadina meel bay fadhidaayo dee warka waa inoo cad yahay laakiin waxay yeelaan baynu eegaynaaye waxga tallaabaa ninaba yaanu qaadin waxaynaan ka tashanina yaanu samayn aad iyo aad baad u mahadsan tahay suldaan rooble dawdayaal mar laba haddaan xasuusino waxaa khadka si toosa ugu jira suldaan rooble oo ah afhayeenka beelaha garxajis oo ku sugan magaalada burco afhayeene waxaad ka mid tahay dadka xoog ugu dhaqdhaqaaqa nabadaynta iyo isku xilnaanshaha beelaha iyo ta ummadda reer somalilandba nolosheeda u dambaysa suldaan rooble xukuumadda somalilan ilaa hadda kama hadlin dilka ka dhacay buu hoole arrintaas iyadana maxaad leedahay ood ugu iftiiminaysaa bulshada somalilan aad baad adeer u mahadsantahay su-aasha aad weydiisay waa suldaan waa su-aal macquula weeye oo meesha ku jirta marka hore horta anigu nin weynoo shacbiga soomaaliyeed oo dhan iyo somalilandba odaya baan ahay nin baa laga hayay ilaa afka iyaga ka yeedhi meysa oo fadeeyayaana ka yeedhine aniga marnaba horta balaayada carabkayga laga maqli maayo colaad iyo maaragtay wax ummadda kala fogeeye marnaba afkayga cid ka maqli mayso hadiyo jeeraalo dadka samanka joogaa sandaladaha way qalad fahmaan sandaladu waxa weeyaan waa nabad weeye waa lagu soo hirtaa maalintay balaayadu dhacdo sandalaanku waa ka ragga ku kala hagoogta marka horta halkaa aad tiri nabadaada aad uga shaqaysaa aakhiradaydi iyo adduunkaygaba nabadaa wacan waan ku dadaalayaa waxaan habeen iyo maalinba ku dadaalayaa inaan carabkayga soomaalida waxay tahay carabkaaga cunsur waa laga dhowraa inaan carabkayga waxun oo ummadda soomaaliyeed iyo ummadda somalilandba kala geeya inaanay kasoo bixin markastana bahda dhaqanka waxaan ugu baaqayaa balaayadu maalin walba way dhacdaaye inaynan cunsurteena cunsurta ku degdegin
arinka xukuumadda Soomaaliland ay weydiisay waxa weeyaan horta meesha ay wax ka dhaceen waxa weeyaan hadii bidankeedii leeyahay deegaan dhulbaahanta weeye dhulbaahantii Soomaaliland waa ogtay halkii maanta xukuumadda iyo in dhulbaahanta markii hore waa nimar reer Soomaaliland laakiin xukuumadii deegaan kama shaqeyso deegaanadoodii oo waa ogtay halkii kala taagayeen waxa la arkay wax dooray xukuumadu ay ku yeelan kartaana ma jirto arrinkaana wax iyaga ay Soomaaliland maanta aan uga fadhino inay ka hadasho ma haba anagu hadaan nahay garxaj deedul baanta anaga ay suuran oo meel wada maala oo haddii bidankii xad iyo xajba naga dhaxaysa arrinkana shilka halka ka dhacay ee foosha xulana waxaan ka sugeyna dhaqankoodii oo yaashoodii ninkooda caqli galay yirigooda caqli galay waxay ka yeelan baan ka sugeyna waxay ka yeelan baan ka sugeyna waxaan rajaynaynaa in aan de waxay ahaayeen niman haddii bidankii leeyahay deen waligood ma fududeeda lagu xanta dhulbaante haddana nabad iyo culadaba way yaqaaneen oo markaan isdilo dhulbaantii gar xajisamaa bal iyo isaga dhulbaanta markay isdilaan maalinta nashiinay heshiiskood waa xilmi jiray culadoodana waxba laga yaqaan culad nabadoodana waxba laga yaqaan yaa codka ma aqoon maantana waanu ka warsugeynaa waxa yeelan aad baad u mahadsantahay gacli waan ku salaamayaa.